Bluetooth mode. halkaas gaariga xabad baa kaga dhacday xabadaasi waa xabadii marxuumka maxamed ilaahay ha u naxariistay ku dhacday halka intii xabadu kaga dhacday waxay ka baxday daaqada dhinaceeda kale xabada halka ku taalay ee idin muuqata waxay ku dhacday gaarigu laba taangi buu leeyahay taangiga dambe ayay kaga dhacday oo maalintaas shidaalku gaarigu isagoo daadanaya taangiga dambe ayaan waxaan ku gaaray goobtii ma garanaysaa baabuurta lagu sameeyay saad u jeedaanba halkaas xabada halkaas ku dhacday waa qori rashiika ah xabadaasi waxay sameysay shaaka ee gaariga halkaas xabad kale xabada waxaa ku dhaawacmay oo halkaas fidiyay wiil marka isagu i caawinayay oo dhaawacyada iyo ma garanaysaa oo bahda caafimaad ka timid ahaa ee xabadaasi isaguna ku dhacday saa u jeedaan halkan xabada kale ayaa kaga yaala xabadaas gaarigu waa istiirin bidix le waad u jeedaan xabadaasi waa xabadii darewalka xabadaas ilaahay anna waxba iguma yeelin oo markaa gaariga waday cid kalena ilaahay waxba kuma yeelin xabadaas kale waad aragtaan iyaduna gaariga ayay ku dhacday xabadaasi waxay saameysay taangigii ICga ayay ku dhacday xabadaasi maalintaas xabada kale waad u jeedaan iyadana halkan ku taalana waa u jeedaan iyaduna ilaahay maalintaa waxba iguma gaadhsiin xabadii ugu darnayd waxay ahayd anigana isigtay waa xabadii daaqada waa bartii anigu aan fadhiyey ee gaariga aan ka waday ee shukaanta ah halkaasay kaga dhacday ilaahay xabadaasna dhinaca uma gudbin oo ilaahay waxba iguma yeelin xabadan aad u jeedaan waa tii maalintii ugu dambeysay waa xabad aad u weyn waa qorigii dhishiika ahaa qolshii dhishiika ah halkaa intuu kaga soo dhacay waa xabadii wiilka dishay ilaahay ha u naxariistay naxariista jan ilaahay ka waraabiyey ay ahayd midigtada waxaa taagan ibraahim cabdi saciid doctor ibraahim cabdi saciid aan idhaahdee oo isagu halkan qayb weyn kasoo qaatay islamarkaasna reer laascanood ay aada u amaan furimaha hore ee dagaalka ay iminka ku sugannahayna iyo kuwii horeba ciidamadu magacyo kala duwan ayay ugu yaqaanaan ibraahim mar waxaad tahay doctor marna waxaad tahay darawalka gaariga dhooliga ah gaarigan dhooliga ah taariikho badan buu soo maray iyo xilliyo kala duwan bal ugu horeyn doctor baad ahayd marxaladii inaad isku bedeshay darawalnimo oo gaarigan dhooliga ah darawalka noqotid maxaa kuu kaliifay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه وسلم عد افتح آذي يد بأمها سنتهي رنتي ودنك حالد آذي يد وادك بوصو قلي وليبا حالدها سو لديه كرو حالد حصوص يا تاريخ له أي أحيد رنتي وحانها shaqaalaha kamid ka shaqaalaha weynaha kamid ah ee gobolka Sool khaasatan waliba ka shaqeeya hospitalka weyn ee Laascaano General Hospital qaybta emergency-ga sagaalkii bilood ee uu halgan ku socday runtii waxay igu kaliiftay gaarigan ambulance-ta ah ee iga dambeysa in aan anigu darewalka noqdo anigoo hadana bahdi caafimaadka kamid ah mararka qaar waxa dhacay anigoo gaariga shukaantiisa haya in haddana dhaawaca iyo biishinka xagga dambe ee gadaal ku jira aanu shaqeynayay runtii haddii aan ka warramo ama aan ka warbixiyo intaa uu halgan ku socday marxaladihii iyo xaaladihii uu soo maray wax halkan aan ku soo koobi karo ma aha marka gacantana gaarigan ku waday gacantana biishinka ugu shaqeynayay ibraahim intii aad ku jirtay halganka aad gaarigan darawalka ahayd ma jira waxyaabo xusuuso gaara kuuleh buu ku sameeyey adiga shaqsiyan runtii wallaahi haddaan dhaho waan soo wada koobi karaa hadeer ma soo wada koobi karo dhacdooyin waxaa jiray xasiimo ah oo ma garanaysaayey murugo igu reebay oo haba ahaadaanba shaqaalahayga qayb ka mid ah qayb dhinacayga fadhiyey qayb gaariga xagga dambe ku jiray runtii qaybina ay ku dhaawacmeen qaybina naxariistii jannaallaha ka waraabiyey ay iga hooseeyaan halkaana waxaa laga dareemi karaa in maamulkan
وبعد إذا عفوا تقول كونت أمس يجكن يلي يمكن بدو بحدا في قار فرانتيركا أي دول فرانتير بشوي ذا وش قينا يعني لأن يرضى كلا يقوم الكسور إن مجرد الله سبحانه وتعالى هل كي قيب في سوق ودوا كسور بحناي قيب تلبات بهدا وش لبات يلا طيب وش ره بحدي كفر كونت رسا إيه نفتح دمان بهدا عفوا ما تك يقوم الكسور ما هاد آدي آد وين أي ليهن رنتي لا شكر على الواجب وي قفنا waxyaabaha qayb waxa jira qof uu san ku amaaneyn ama uu soo ku mahadsanayn een runtii shaqaale badan oo caafimaadka ah ayaa hadda ka hawlgelayay maalmihii ugu dambeeyay deegaanada Niyeele iyo Buqdhalkeela iyo meelaha dagaalku ka socday een shaqaalii qayb kamida ambalaasna iga dambeeyay ee gaariga iga dambeeya oo anigu aan dareewal maalinta ka ahaa iyo anigu maalinta aan waday waxa jiray bahda caafimaadka wiil kamid ah oo neersin ahaa oo ku nafwaayay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay dagaalkii ugu dambeeyay ee maalintii dhaweeyto ka dhacay Buqdhalkeenle een bahda caafimaadkuna doorkooda way haystaan waana ku halgameen wayna ku amaanan yihiin een runtii aad iyo aadna mahadgaar ayaan ugu celinayaa annu umadayada la dareenahay mar walbana xirfadayada caafimaadka ah aan ugu shaqeyno bulshadeeda een Ibrahim een magacaydan badan ee lagu bixiyay goobaha xifwaaga ama furmaha hore la yaga yaqaan magacaydan bulshada la wadaagay meel laakiin magacaydan ay askartu ku bixiyaan ciidooda iyo magacyo aan mutaysatay shaqeelas aanu iyo gudahaan barheelaysa siina waxaad ka mudan tahay bilad sharaf iyo in si maamuus kaara lagu maamuso markasta waxa taas oo halisa ul gaariga wuxuu aan ku yaabay layri sida dilay sheegay ciidamadu ay sheegay haddii in goobaha furmaha askariga dhaawacma meel kasto ugu dhaawacmay taa ku suurtagal yahay taa waxay isu tagliyay aad iftaaxo een qof dhaawac ah oo aad iyo aad u dhig baxaya oo u baahan daryeel caafimaad in loo fidiyo adigoo wata gaarigii dhooliga ahaa oo shaqaale caafimaad kuna ku saaran yahay kitkaaguna ku dhameystiran yahay waxa muhiim ah in aad qofkaas meel kasta oo qofkaasi marka uu ku sugan yahay inaad qofkii aad u dhigayso een ilaahi baa quraankiisa wuxuu ku leeyahay waan naxiyaha faka annama ahya naasa jami'a qofkii naf nooleeyay qof fooyin badan nooleeyay runtii marka xabadahaas iyo waxaasan waxba uma arkin waxaa gaariga ku dhacaya haddana ma garanaysay qaybtayadii caafimaadka ah ee halganka ah ayaanu sii wadanay iyadoo saameyn iyo dareen xanuun badan nagu reebaysa haddana marnaba kamaanu daaleyn ama kamaanu joogsanayn ama kamaanu baqayn in magaranaysay waxyaabahaasi ay nasaameeyaan xabiibrahim marka sheekadaadu insha Allah in koob yar lagu soo koobi karmay waxaad ka qabatay halganka iyo intee buli waa ku jiraa inaad halkaan ka sii wadid halkaan ka sii wadid waxaad hela saamayn waxa ku qoray kaliya tahay dhiirri gelin iyo waxa dalka loo soo maray ee wali lagu jiraa inaad ogaataan marka saar ama stay adiga boo ma staadisa Bluetooth mode.